kulan waxaan u wanaagsan saaxiibyaal halkani waa dhaanka wararka ku soo dhawaada barnaamij wareedkana noqdo bad aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona hogaamiyihii ciidamadii xilka ka tuuray Haile Mariam oo ku biiray jamaada TPLF TPLF oo lagu eedeeyey dhac ay ka geysteen magaalada Kombolcha waa kuma jeneraalka tuutihii uu dhigay 10 sano ka hor dib u gashaday TPLF oo la sheegay jeneraalka u dejiyey qudada dagaalka afallaagada TPLF oo ka jawaabtay eedeymo qaramada midoobay u jeedisay hogaamiyihii hore ee ciidanka Ethiopia oo TPLF hogaaminaya iminka iyo wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia qodobadaas oo idil ayaad barnaamijka ku daawan doontaan soo dhawaada saaxiibyaal halkani waa dhaanka wararka aan ku bilaabay saaxiibyaal dalkaasi Ethiopia fallaagada TPLF ayaa ka jawaabtay eedeymo ay qaramada midoobay u jeedisay fallaagada tigraaga ee TPLF ayaa jimcihii beenisay in magaalada Kombolcha ee waqooyiga Ethiopia ay ka bilaqaysteen kayd cunto oo loogu talagalay caruur ay nafaqo darro haysatay diidmadan ayaa imaanaysa maalin kadib markii afhayeenka qaramada midoobay Stephen Dujarric uu sheegay in hay'adda cunnada adduunka ee WFP ay joojisay qaybinta raashinka kadib bililiqo maalmihii lasoo dhaafay loo geystay baqaaro ku yaalla magaalada Kombolcha sida muuqatana ay geysteen qaar ka mid ah fallaagada tigraaga iyo xubno ka tirsan dadka deegaanka waxa uu sheegay in la xaday cunto aad u badan oo ay ku jiraan waxyaabaha nafaqeynta ee caruurta ah haysata nafaqadarrada loogu talagalay TPLF ayaa bayaan ay soo saartay jimcihii ku sheegtay in arrimahan ay yihiin eedeymo aan sal iyo reel lahayn TPLF ayaa dhanka kale tahay hay'adda qaramada midoobay gaar ahaan WFP inay ka gaabiyeen ama ay ka cagajiidayaan qaybinta gargaarka bini'aadanimo jamaada TPLF ayaa waxa ay tiri waxba kama jiraan wararka ay nagu eedeysay qaramada midoobay ma aha wax sax ah ma istaahilaan ciidankeenna in lagu soo eedeeyo in ay dhac u geystaan cunno loogu talagalay ilmo nafaqo darro hayso waa sumcad darro iyo wax loogu dan leeyahay in lagu dhibaateeyo sharafta ciidanka jamaada TPLF TPLF waxay u taagan tahay in ay dadka xaquuqdooda u doodo oo ay ka wareejiso hoggaanka kiligitaliska ah ma doonayno in la ku eedeeyo waxyaabo annagu aan shaqo kulahayn oo been abuur ah geesta kaleeto qaramada midoobay gaar ahaan hay'adda WFP iyada ayaa waxay ka gaabisay qaybinta cuntooyinka si ay u gaarsiiso dadka dhibaataysan shaqo ay gabtay WFP ma ahan in jamaad TPLF lagu eedeeyo eedeymaha loo jeedinayo iyo isdifaacista TPLF ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli guud ahaan ay WFP joojisay bixinta gargaarka ay siinaysay dadka dhibaataysan dhanka kaletana saaxiibyaal haddii aynu see eegno maxaad ka ogtahay jeneraalka bidaarta leh ee TPLF u dejiya qidada dagaalka kadib gacan bidaxayntii soo martay iyo in uu markaasi ka fariistay hawshii ciidannimo ee 10 sano oo uu hogaaminayay ciidamada Ethiopia kadib jeneraal Asadkan Gabre Tissenya marnaba ma uusan filaynin in uu mar kale xiran doono tuutaha milatariga balse markii uu dagaalku ka qaraxay gobolka Tigray ayuu dib ugu soo laabtay Isadkan oo qabiir ku ah qorshaha iyo xaaladaha milatari isaga oo diyaar u ah in uu la dagaalamo ciidankii uu mar soo hogaamin jiray dad badan oo falanqeeya arrimaha dalkaasi Ethiopia ayaa shan kaga jirin in Isadkan uu yahay qabiir ku xeel dheer dejinta iyo hagidda ciidamada sidoo kale tan uu yahay hogaamiye buuxa oo lixaad iyo awood u leh inuu hogaamiyo ciidan jamhadeed iyo ciidan dowladeed intaba 30 sano ka hor sanadkii 1991 Isadkan wuxuu hogaaminayay duulaankii TPLF ay ku qabsatay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyadoo markaa qayb ay ka ahayd isbahaysigii xukunka ka tuuray daliskii Mangista Haile Mariam intaa kadib waxa uu noqday taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia muddo 10 sano ah wuxuuna hogaamiyey ciidamada intii uu socday dagaalkii dhiigga badanay ku daatay
ee waddankaasi lala galay dalka Eritrea intii u dhaxaysay sanadihii 1998 ilaa iyo 2000. Hase yeeshee, isaga oo hadda go'aansaday in uu dib ugu soo laabto furimaha dagaalka isaga oo da'diisu ay tahay 60 sano, ninkani waa nin aad u wanaagsan oo awooday inuu raaxo ugu noolaado meesha uu doonaba, ayuu yiri Awid Weldimakal oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha ammaanka ee Geeska Afrika kana tirsan jaamacadda Kuwait ee dalkaasi Kanada. Xaqiiqda ayaa ah in uu go'aansaday inuu wajaho oo uu ka hortago duulaanka xooggan ee uu garab istaago dadkiisa ayaa markaasi ah mid sharaf u ah. Nin aad ugu tababaran shaqadiisa, sadkan wuxuu ka dhashay qoys beeraley ah, ma jirto cid saadaalinaysay in mustaqbalkiisu uu ku dambayn doono militarinimo, balse wax yar kadib markii la aasaasay ururka TPLF sanadkii 1975 si uu ugu doodo xuquuqda dadka qowmiyadda Tigreeda ayuu ka tegay cilmigiisii sayniska ee uu ka baranayay jaamacadda Addis Ababa si uu ugu biiro dhaqdhaqaaqa TPLF. Militari ahaan waa nin loo tababaray shaqadiisa, wuxuuna gaaray darajada ugu sarreysa, ayuu yiri Reni Lefort oo ah falanqeeye arrimaha Ethiopia. Waa nin deggan oo aan weligii codkiisa kor u qaadin, ayuu yiri markaasi soo hadalkiisa sii wata. Kadib markii uu dhacay xukunkii Mengisti, sadkan waxaa loo dhiibay hoggaanka ciidamada Ethiopia, wuxuuna ku sameeyey isbeddel weyn sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Birnor oo ah khabiir ku xeel dheer falanqaynta arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia. Wuxuu ka dhigay ciidamo u qalma ciidamada reer galbeedka. Isbeddel weyn ayuu ku sameeyey, wuxuuna si gaar ah diiradda u saaray qorista ciidamada iyo tababarkooda, ayuu yiri Barnor oo aqoon 20 sano muddo ka badanaha u leh sadkan. Ciidamadii uu dhisay islamarkaana uu hogaaminayey sadkan iyo guud ahaan dowladda oo dhan ayaa waxaa ku badnaa qowmiyaddiisa Tigreeda, arrintaasi oo markii dambe galaafatay xukunkii TPLF. Hase yeeshee, nasiib darro, intii uu socday dagaalkii Ethiopia iyo Eritrea ayuu sadkan wuxuu noqday mid xidigiisu uu sii dhacayo, gaar ahaana markii uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay qabsadaan dhul ku yaalla gudaha Eritrea, arrinta oo aada uga caraysiisay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Meles Zenawi. Arrintaasi ayaa keentay in Meles Zenawi uu sanadkii 2011 shaqada ka eriyo, wuxuuna sadkan dib ugu noqday howlihii rayidka kadib 36 sano oo uu ciidan ahaa. Noloshii rayidka, sadkan wuxuu noqday ganacsade, wuxuuna gobolkiisa Tigre ka bilaabay shirkad ka ganacsata khamriga iyo wax soo saarka beeraha. Waxa uu sidoo kaleeto ka mid noqday madaxda shirkado waaweyn sida Banka Lion ee dalkaasi Ethiopia. Waxa uu la taliye dhanka militariga u soo noqday dowladda cusub ee Suudaanta Koonfureed, wuxuuna shahaadada labaad ee culumta siyaasadda caalamiga ahi ka qaatay jaamacadda George Washington ee dalkaasi Mareykanka sanadkii 2019. Waxa uu laga codsaday inuu dhexdhexaadiyo xiriirka sii xumaanaya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hoggaanka TPLF oo ka caraysnaa tallaabooyinka ra-iisul wasaaruhu uu qaaday tan iyo 2018, kuwaasi uu xilka kaga xayuubinayey madaxda sarsare ee TPLF. Dadaalladaasi iyo dhexdhexaadintaasi marnaba ma aysan noqon mid miro dhal ah. Saddex jeer ayaan la kulmay Abiy Axmed, balse waa iska caddayd in uusan doonayn in khilaafkaasi lagu dhameeyo si nabdoon, ayuu yiri sadkan oo bishii Juun waraysi siinayay telefishinka Tigreeda. Sadkan waxa uu caddaaday in dagaalku uu yahay lama huraan oo aan marnaba laga baaqsan doonin, sida awgeedna waxaa sadkan uu u wareegay sanadkii lasoo dhaafay dhanka magaalada Maqale ee xarunta gobolka TPLF. Xeelada dib u gurashada, markii ra-iisul wasaare Abiy uu ciidamada federaalka u diray gobolka Tigreeda bishii Noofeembar 2020, tilaabadaasi oo uu sheegay inay jawaab u tahay weeraradii TPLF ay ku qaadeen xeryaha ciidamada, ayaa fallaagada TPLF waxay galeen dhulka buuraleyda ahi, waxaana markiiba dowladdu ay ku dhawaaqday guul.
قد هانا صاحب يال انت سين كسو قبقويني يا برهامش كان انا صاحب يال سيشر قري برهامش كسو قاري صاحب بدا كلاتو اذين كان صاحب سمر والبو كسو قاري برهامش كفرق قم بريلك او ركمو دانك وررك وما سنتين صاحب يرسولو وذا مركل هالكني ودانك وررك.